wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo maanta shir jareed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay safarro maalmihii ugu dambeeyay ugu maqnaa wadamada Imaaraadka, Maleeshiya iyo wadanka Ingiriiska isagoo sheegay in wadamadaasi qaar ka mid ah oo halkaas ku kulmay mas'uuliyiinta dalalkaasi laga soo bilaabo bishii September ee ina soo dhaaftay 26-kii ilaa bishii ku jirtay 18-kii waxaan ku maqnaa safarro aan ku soo maray saddex wadan wadanka Imaaraadka wadanka Maleeshiya iyo wadanka Ingiriiska xagga dawladda Ingiriiska waxaan soo urta gashay inaan la kulanno xubno ka tirsan baarlamaanka waxaan goob joog aan ka ahayn dubuugida ama dubuudiska xubnaha baarlamaanka Ingiriiska ee xisbi walba ku jira ee taageera Soomaaliland isla markaa waxaan soo urta gashay inaan la kulanno madaxa xafiiska baarlamaanka Commonwealth-ka ee isna la kulanay waxaan kula la kulanay niman ganacsadaha oo doonayo wadanka inay daneenayo wadanka inay runtii inay maal gashadaan iyo kala la kulanay waxaan kala soo maray safaaradda Taiwan ee ku taala wadanka Ingiriiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland sidoo kale waxa uu sheegay in ergi cusub uu magacaabay qaramada midoobay ee kaasoo ka shaqeyn doona qadiyadda Soomaaliland aniga runtii waxaan ku tala jiraa inaan magacaabo ergi gaar ah inaan magacaabo ergi gaar ah oo inoo jooga UN-ta oo ma aha aniga safar mar lagu tago xasuusiyo Soomaaliland qadiyadeeda maalin walbaba inooga hawlgala sidii qadiyadeena loo geyn lahaa ama looga hadlaa jamada qurmaha ka dhaxaysa sidoo kale waxaan magacaabay ergi gaarban magacaabay AU-da ida laftigeeda marka taasay nooga qorshaa Dr. Saad Cali Shire waxa uu sidoo kale jawaabad ka bixiyay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dawladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay ku hawlan yihiin sida ay maamulo uga sameyn lahaayeen Soomaaliland Xasan iyo dawladda xamarna kama taliyeen Soomaaliland Soomaaliland baa ka talisa laba wadan oo jaaraba inuu nahay gobollo wadan kaliya ka tirsan ma nihin wadahadal baynu bilownay inoo socda waxaynu doonayaa inuu noqono laba wadan oo walaalo oo jaara wixii naga dhexeeyay waxaynu kala guraynaa wadahadalkaas ayaan ku dhameysanayaa insha Allah bin al-Karim Dr. Saad Cali Shire wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland sidoo kale waxa waxba kama jiraan uu ku tilmaamay inay xukuumadda Soomaaliland ay ku hawlan tahay sida ay door weyn uga qaadan lahayd doorashada madaxtooyada ee la filayay inay ka dhacdo dalka Soomaaliya war Soomaaliya inaka waxay noola mid tahay wadamada ee jaarka ay noola mid tahay arrinteedana ma faragelino arrimaha siyaasiga Soomaaliya imika 25-ka sanadood ee Soomaaliland ay xor ahayd ma jirto dhacdo kaliya aan u maleynayo anigu oo faragelin amba ma taqaana siyaasadeed ama military oo aynu ku sameynay Soomaaliya waxaan u ixtiraamnaa seenu ixtiraamna wadamada kale ee jaarkeena aynu ixtiraamna anigu ma ogi halgan iyo hawlgal aynu ugu jirro sidii madaxweynana loo magacaabi lahaa midna loo bedeli lahaa dabcan waynu la socono waxa ka socda hareeraheena waynu la socono waxa ka socda Ethiopia waynu la socono waxa ka socda Soomaaliya waynu la socono waxa ka socda Djibouti taa dee waa waajibkeen ma waajib baynu watay laakiin inaynu si aan sharci ahayn inaynu u faragelino taa xarun uma aynaan samaynin imankana u samayn mayna Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastic Star TV Hargeysa.